saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sool gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland halkaas oo dhawaan ay ku dagaalameen ciidamo kala daabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo wada gaadiidka dagaalka ay tageen deegaanada Yuube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana tallaabo yar u jira oo ku sugan duleedka Hadaaftimo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. wariyaal tagay deegaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh isla markaana ay tageen deegaanadii dhawaan ay kula dagaalameen ciidamada Puntland, waxaana barbar socda dadweyne dhigayay banaanbax ay ciidamadaasi uga soo horjeedaan. ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Yuube iyo Hadaaftimo iyo Damal Xagare, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay cabsi ka qabaan in lagu dagaalamo dushooda isla markaana ay khasaaro ka soo gaarto. dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shirar looga hadlayo xiisada ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag waxa ay ku leeyihiin magaalada Baran, iyaga oo ka arrinsanaya sida laga yeelanayo deegaanada ay la wareegeen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool.